السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبا سلام على دمانتين والموضوع ده كل شيء. waxaan maanta intusinaya qaabka ugu fudud oo guriga ku calaamadeyn kartid jirkaaga qeybaha kamid ah ama qeybaha ugu muhiimsan. konton jeer ayaan sameeyay soo jirkaaga ku raaco waxaan ku fududeyn jirkaaga inuu isku furo marka walba. push up waxaan sameeynaa hadda push up asagana marar waxaa isku dayaysaa marar baba intaa ka dhigi kartaa push up salahan oo kale 20 jeer ama 20 rep 15 okay hadda bilaabina ciao gacmaha inay diyaar noqdaan positionka loogu talagalay okay push go ayaad nasanaysaa. okay waxaa jiro dadka cusub push upka maalintii oonan awoodin inay lugahooda sidaan oo kale ay dhahaan salaad sidaad u fidineen oo kale gaar ahaan oo kale gabdhoo kale laga yaabaa inay u baahan yihiin push up inay sameeyaan laakiin awoodooda inta badan aysan dhameyn inay saas u sameeyaan lugahooda oo fidsan. ayada tala ahaan waxaa u siinayaa jilbaha qaybtaan dhigta dhulka qaybtaan dhigta soo ay ku fuudaado push up inaad adeeg maana lugaha meesha ka fidi lahayd waxaa sameynaysaa jilibka qaybtaan dhexda ayaa dhiganaysaa. okay markaas aad soo dhigatid jilbaha maana jilib meeshaas ma hoos markaa u dhigatid labada basaas ugu doobatid waxaad diyaar u noqonaysaa markii inaad samaysto exactly push up wuxuu ka caawinaya maaha keliya xabad keliyana kaa dhigatin wuxuu ka caawinaya shoulderka ama garbaha dhabarka iyo muruqaha qaybta dambe ilaa xabadka. push upku marka aad u muhiim u yahay xabadka keliya ma gacanta ku jirto garbaha ku jiro dhabarkana ku jiro. okay laakiin waa inaad positionkeeda taagan tahay taasoo kale positionka waa inaad taagan tahay already oo diyaar u yahay jirkaaga inuu sameeyo push upka. okay go low kan waxaa samaynayo oo keliya qofkii aan awoodin inuu lugaha fidiyo wiil ha ahaato gabar ha ahaato qofkii culus oo dhan oona awoodi karin ama qofkii ku cusub push up inuu dhaho oona awoodin tiro badan inuu ka dhaho salaam ka haya dadka qaar 2-3 inay dhigi karaan laakiin markaa lugaha saan tiraadid waxaa awoodi kartaa 2 iyo wixii ka badan in dhahdid sababta wuxuu ku caawinayo lugaha fidsan miisaanka inta badan intuu kaaga dhacaya gacmaha iyo muruqihii wixii loogu talagalay shaqada loogu talagalana way qabanayaan xabadka wala kaalmeeynaysa sidoo kale wuxuu ka caawinaa in aad samayso. okay push upka normally aan sameeynaa waxaan idin rabaa 20 rep hadda waxaan sameeynaa aniga 20 marka hore waxaan sameeyay 19 oo maleyno lugaha ayaan sameeynaa adigoo miisaan wadin oo kale sidee u sameeynaa sidaan oo kale ayaa u sameynaysaa tusaale ahaan oo kale isku diyaarinaysaa dhabarkaa gacmaha saas uu qabo miisaanka kadib lugaha diyaar wuxuu noqonayaa inay sameeyaan exercise ama shaqadii loogu talagalay lugaha. okay weyn ee sidoo kale saana kala sameyn kartaa
biyaha soo qabso isku day biyaha waa muhiim inaadan hilmaamin mar walbaba kana fakir caafimaadka bismillah lugaha qaybta dambe ilaa isku diyaaru noqo okay dhabarka qaybta ugu dambeyso ee dhabarka ayaan sameeynaa adoo guriga joogo sidaan ku sameynaysaa okay gacmahaaga waa inay sidaan ahaadaan garbahaaga aysan dhaafin gacmahaaga lugahaaga saafin okay kadibna saas u gudkarey okay oo birarkan wax culus ku yaala kan saara oo qabsanaysa gurigaada adoo joogtid labiitan oo min 4 jeer mar walba dhig isku day mid walba inaad ka tiraado 12 jeer oo gadaalkii biceps ama gacmaha shoulder gacanta gadaalkii diyaar noqo markii inay qaadaan miisaanka loogu talagal gacantaada mar walba saas u gud markaa soo qaadis saas u gud kana saas u gud okay horkii xabadkaaga tag gacmaha gadaalkii push برتاس بركاس سليدس جيركادا ka bixin inta sabab caafimaad ku fano jirkaada dhidido sidoo kale markii aad sameeynayso ugu horeen gymka aad bilowdid ama guri dhaxisna exercise ku sameeysid wax jirkaada ku cusub yihiin waxa dareemaysaa jirko iyo xanuun aad dareemaysaa hadhiin maanta waa jirka shalan dhahay jirka aad iyo xanuunay maanta ma dhigi kar bariya dhaha dhiin bari way taaginta maalmo labada wiig ugu horeysa wiig ugu horey aad ku xanuunaya inta dambe jirka uu la qabsanaa marka istaajinin isku day insha Allah anina waxaan isku dayayaa insha Allah inaan ku caawiyo wixii akraankayga ah sidii guriga ugu caalamiyeeyeen waxa la yaabaa inta badan dadka qaar inay awoodin gymka in lacag ku bixiyaan in guriga kuwa qaar ee guriyaha macna maanta oo soo xamaalna qofkii noloshiisa nolol maalmeedkiisa soo dhaxsana uusan awood inuu gymka tago waxa laga yaabaa qofkii inuu macna duruuf gaar ah waxa laga yaabaa qofkii gabadh inay hooyada laga yaabaa ay gymka waqti u helin laga yaabo jirkeeda rabtaa macnaha inay dhisto ama jirkeeda inay yareyso oo normal ee isla ekeys inay u baahan tahay laga yaabo ma faham marka dadkaas ayaan ku caawinayaa guriga adoon gymka tagin sidee jirkaada u dhimi kartaa sidee jirkaada u saari kartaa soo exercise u sameyn kartaa taasna waa muhiimadda ugu horeysa ma fahantay marka waxaan rajeynayaa insha Allah inaadan yareysanin waxaan video macnaha guriga waxa lagu sameeynaa ma la sameyn karo hal bariyo kaliya ama hal habeen kaliya ama hal maalin kaliya ama hal video ma lagu soo dhameystiri karo anaga Soomaaliyeedna waxa waa dulqaadkeena aad u yar yahay video dheer oo hadal ma dhageysan karno qofku wuxuu baahan yahay ficiladii ayuu baahan dadkeena arkaan oo kaliya marka